qaar kamid ah madax dhaqameedka qoyahankii wax garadka gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhaweeyay xilka cusub ee loo magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, xilkaasi oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Waxana u qaashan iyo madax dhaqameedku ay madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyeen sida uu wasiibay xilkaasi u magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo, ahna xildhibaanka ugu da'da yar golayaasha deegaanka Soomaaliland. Waxana iyagoo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii kamid ahaa halka kan waxaanu isugu soo baxnay oo ku taageereynaa ekas xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa xildhibaanka ugu dayaraa xildhibaanada gobolka Sanaag, ahaana qofkii labaad ugu codka badnaa gobolka Sanaag. Waxaanu u hambalyeynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabista uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaanu halkan uga hambalyeynaynaa, iyo madaxweynihii magacaabayba aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan taaniyad u diraynaa oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxaanu leenahay horta waxaan u ducaynayaa isaga in Ilaahay ku xilin ee uu ka soo baxo hambalyo iyo taageero u muujino wasiirka loo magacaabay wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse. waxaanu leenahay xilkaaga Ilaahay ha kugu guuleeyo. Wasiir ku-xigeenka loo magacaabay baanu ku taageeraynaa, waa ku mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa taageeraynaa, sidaasaanu ku raacsannahay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay in Ilaahayna ku guuleeyo, waa ugu ducaynaynaa isna wixii magacaabayna xilka oo meerta ah waa ku salaamaynaa. Jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee gobolka Sanaag loo magacaabay, isaga oo ah haamadkii horena golaha deegaanka Ceer Gaabo. Run ahaantii wasiirkaasi waa wasiir firfircoon, aad iyo aad u firfircoon. Markaa waxaan leenahay wasiir waa kusoo dhaweynay. Waana hambalyeynayaa Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse ahaan jiray golaha deegaanka Ceer Gaabo, iminkana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Iyo wasiirka kale ee wasiir boos sidoo kalena waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland u hambalyeeyey maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Xildhibaanka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ayaa ahaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Ceer Gaabo, waxaana la filayaa in booskiisi uu geli doono xildhibaankii ku xigay tirada codadka ay ku soo baxeen markii la dooranayay oo ahaa Maxamed Gurey Aadan Dabarlow. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Fogaanaragga Xorta, Star TV, magaalada Ceer Gaabo.